خيار تيضان جعل له ما انت وحي انه وربيحين تينا انه كوشي اللي عيدونا شيكا دان جعايل كا اهو اه شيكا جعايل اه او دب اه جعايل كان اعود ويلي كيل كاديق القيس ليلنا اكسي عشاء نايبو هذا بقى انه كوب بلونه waa sheekada yamaansadii ka dhalatay dhacdo jacayl ah oo gabnabday oo ahayd sida tan waxa ay ahayd 7 barkii habeenimo aniga oo socdaal caafimaad ku tagay magaalada Addis Ababa halkaas oo aan si kadis ah ula kulmay saaxiibkay deeq oo ahaa wiil dhalinyaro aha oo farxaan lagu asteeyo furfurnaan iyo wajiila hasay sheed deeq waxa barinsaday oo bahdi iyo beerkiiba kala baxay kalgacal faac weyn oo ku fogaaday dhammaan feeraha iyo waaxyaha jirka oo idil hadaba taasi waxa ay sababtay taasina waxa ay sababtay jacayl dhiranaa oo si kaliya laab ah loogu qaabilay kalsooni badan oo niyad sami ku dheehan tahay waxaana xaasha qaasi ka abuurmay oo sida midhaha geedaha ku abqaalmay kuna beermay gabadh la yidhaahdo Ifraax oo jacaylkaasi ku beertay gabadhaasi oo sida waqalka uga hilaacday wadnihiisa bidix hore loo yidhi jacaylku daacad iyo haddii uu helo daryeel ma duugoobay ogow Ifraax xilliga waxay deeq u muujisay dabacsanaan iyo dareen iyo xushmad weyn dabadeedna deeqna waxa uu muujiyay gabadha dareen naxariis badan taasina labada fagaaraha akhyaarta waxaa looga yaqaan labadooda mataanihi jacaylka وحنا الدحية لي ميسان شعيل أو قرص أو حقصور لبدا قف واسكو inta kuulan jiray waxana ay ahaayeen daayo iyo argood dhoola iyo qosolkood laf iyo dhuuxood waxana ay ahaayeen ul iyo diirkood deeq waxa uu jacaylkaasi ku kalifay in uu naftiisa u heebeeyo Ifraax una horo meenkiisa iyo maskaxdiisa taadhigeedana Ifraax ayaa dabir shidayn oo keentay heer ilaa cuntada ay cunayaan ka dhigtaan isku mid oo si kaftan kalgacal ku dheehan yahay isku su'aala maanta ama caawa caleeshuinu waa mid sidaasi darteedi aan anfaco sidaasi darteedna anfaco isku mida quudanno ee maxaad cunaysaa caawa weliba xilliyada ay waqtiga kulan isku helaan waxay ahaayeen laba qof oo labiska ama huga oo qura ku kala duwan dhar ahaan balse muuqa iyo midabka isku mid ah jacaylka gaaxday ee heerka halista ah gaaray ee haddii aynas is arag saacad walba dhibta uu dareemayo dhalangadigay ka kala dareemayo ayaa waayi hore loo yidhi waati hore loo yidhi dabar iyo hoggaan iyo daniba waa seetee iyada oo xaalkaas halka marayo ayaa waxaa dhoof u soo baxay Ifraax nasiibka mid u dhowna waxaa helay deeq waxana waxbarasho jaamacadeed uu ka helay magaalada Addis Ababa Ifraaxna oo u socotay dalka Denmark iyo deeq oo jaamacadaasi
u tagay Addis ayaa labadooda safarkoodii gaar ugu baqoolay meel labadaba dantooda ku xirnayd. Hadaba sheekadan qaybteeda kala way isku soo noqon doonaa warbixintan waxa soo qaabiyay halkan ka soo jeedinayay aniga oo ay darus hordaye akhyaarintan warbixinta warbixin lamida aynu ku kulmi doono sidaas ay isma dhaafno waqtigu hadii wacnaadaan ila yahay.